حلوان محمد أبيب يوسف وكم إذا مدري ياش أقل كقولها وكلا ذي سمالي لن وربعين تقولها الله مقالة ذهر قيسة يا وحا وكاد لي إسعسلات دي حلوان آمنا علمي فريد وكم إذا مدري ياش أقولها سي وساكا كعذر دارتي كم النقشها قد دارمها بلشدة كدمركي أي ويدي قدوميها قد داسي محمد أبيب بحو شاقي إنك حلوان نره روض لها نره تاسي كتشنيان وحا كلمتك لي كورنا يا آمنا علمي فريد مدنها حلوان آمنا علمي فريد وحي قولها فاكا قدعي kelyo waxa uu sheegayaa warbaahinta in arriga aan meelo ku dhacay dad badan ka naasnaasin doonaan oo meel fog ay arriga aan gaari doono golaha wakiilada kaliya taa waxa ku jirtay ila taa meel ku jirta aamina anaga u taraasulnay oo gudoomiyashii gudeeda in hel lahayd u dayno inuu aamini waa inay gudeesho lama kooraba mar koonsato wasigana laga soo wada doortay anaga aamina ugu hadhin mar labaadna gabar bay waa la inqilaabay rag inqilaabina waa ugu halka laga soo abaabulina waa ugnaa hadii rabiid maayo talaabooyin muhiim ah laga qaadi doonaa arintaasii talaabo muhiim ah laga qaadi doonaa shir gudoonka golaha wakiiladuna siduu u shaqeeyay si fiican baan u fahamsanahay ragga ka dambeeya ee sidaa u shaqeynaya ee dhabarka taabanaya ee nabadda adeerada u yihiin sida fiican u shaqeeyana annaguna la shaqeyn mayno waanana tusi doonaa aamina iyo guudaha wixii kolesto toosigaana laga soo doortay lagu sameeyay anaga si fiican u tus doona inta hor dhacay abdul rahman warbeen siinaya baan waxaad sheegtay in ciidii ka dambaysay bal ciidii ka dambaysana u sheeg aniga sheegay waa mas'uuliyadda dadka badaha xisbiyada ka loo shaqeynayay ma fahanti iyo golaha wakiilada ragii shaqadoonka weeyaan talaabooyin fiican iyo go'aan fiican baan laga qaadan doonaa aaminle kaliya noqon mayso iyadoo muxtar meedhane muxtar mudane muxtar meedhane waa lagu wixii lagu sameeyay kaliya noqon maayaan aad iyo aad